nin gubay sawirka madaxweyne caan ah oo lagu xukumay labo sano oo xabsi ah iyo sidoo kaleeto ganaax lacageed waxaan kula wadaagayaa madaxweynahan dabcan sawirkiisa la gubay iyo sidoo kaleeto halkay dhacdadan ay ka dhacday macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagayaa adiguna soo dhowo aan ku bilaabee nin internetka ku faafiyey muuqaal markaasi uu ku gubayo sawirka madaxweyne caan ah ayaa dabcan xabsiga loo taxaabay iyadoo markii dambe maxkamad lasoo taagay isla markaana lagu xukumay laba sano oo xabsi ah farsaxaniista u dhashay dalka tanzania ayaa lagu helay dembiga ah inuu gubay sawirka madaxweyne saamiya suluhu xasan oo ah markaasi madaxweynaha dalka tanzania iyadoo ninkan lagu xukumay laba sano oo xabsi ah ama ganaah lacageed oo gaaraya laba kun oo dollarka mareykanka ah ninkan ayaa la xihay kadib markii lagu eedeeyey inuu gubay muuqaal aada ugu faafay internetka oo muujinaya isaga uu gubaya sawirka madaxweyne saamiya xilli markaasi uu aflagaadeynayey ninkan farshaxaniisaha ah oo da-diisa lagu sheegay afar iyo labaatan sana jir ayaa ku guurdareysay inuu iska difaaco eedda loo soo jeediyey waxaana ay dabcan uu kirtay markaasi eedaha iyo sidoo kaleeto dembiga lagu eedeeyey taasoo sababtay inuu soo degdego xukunka lagu riday xarigiisa ayaa dhaliyey muran dhanka sharciga ah iyadoo qareennada u doodaya ninkaan ay sheegeen inuu markaasi u jirin sharci loo cugsaday xukunkiisa iyo sidoo kaleeto markaasi sharci kale oo dabcan ku saabsan arintan gubista sawirka iyo waxyaabahaasi oo dhan taasoo dabcan markaasi dood weyn ay ka dhalatay isla markaana ay ka taagan tahay dalka tanzania qaar ka mid a dadka isticmaala baraha internet-ka ayaa bilaabay ololo markaasi dabcan kadhan ah isla markaana lacag ay ugu ururinayaan ninkan afar iy labaatan sano jirka ah ee lagu xukumay labada sano ee xabsiga ah ama lacag ganaax ah oo gaaraysa laba kun oo doollar maadaama lagu helay dembiga ah inuu gubay sawirka madaxweyne saamiya oo ah madaxweynaha dalka tenzaniya kuwaas oo hadda doonaya markaasi inay lacagtan ay ururinayaan ay uga soo daayaan xabsiga sanadkii laba kun iy sideed i tobankii dowladda tanzaniya ayaa soo saartay sharci adag oo markaasi dabcan lagula dagaalamayo wararka been abuurka ah iyo sidoo kaleeto dabcan waxyaabaha nuucaasi la xidhiira taas oo dabcan dadka kasoo horjeeda xukunka markaasi qolada haysa ay ku tilmaameen inay tahay caburin iyo sidoo kaleeto sharci la doonayo inuu ka hor imaanaya ama meeshaba looga saaray xuriya til qowlka taas oo dabcan dood xoogan ka dhalisay dalka tanzania waxaana ku kala qaybsamay dadka siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool dalka tanzania bishaaro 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 shirkada isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafye balas kaasoo aad ka heli kartid nusilaa iyo thadaba ma camil ku shuba nusr oo hel gp oo ay la socoto aqiiqo iyo tonfariin qoraaleed kusubo oo hel gp oo ay la socoto aqiiqo iyo tfariin qoraaleed sidoo kale ma camil ku shubo aba doar oo hel gp oo ay la socto aiiqoiyoqariinqoraaleedub

dahab xidig hal ibir hal aar ges airtime xidig aba boqol afargees reseller xidig addx boqoaarges shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban taya sare leh misna laysku haleyn karo